assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaashaada qiimaha iyo qaayaha low dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee sab t v uu ku leeyahay magaalada hargeysa daawadayaal waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay warkana waxa uu diyaaro idinla socotiin doonaa haddii allah uu dilaydmo anigoo cabdiraxmaan cabdilaahi fantastiga qodobada daawadayaal wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaalilan ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa kadib markuu maalmihii u dambeeyey uu safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mida gobollada bariga ee soomaalilan madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ka qayb geliya shirka jaamacadaha carabta oo ka furmaya dalka urdun komishanka doorashooyinka soomaalilanna waxay maanta ay ku dhawaaqeen natiijada ka soo baxday diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan ay ka qabteen dalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay xeryaha barakacyaasha ee duleedka magaalada muqdisho xildhibaan saleybaan cali koor oo ka mida mudanayaasha golaha wakiiladuna waxa uu beeniyey warar ay ka qoreen qaar ka mida warbaahintu daawadayaal kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon haatanna ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan